kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xilliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinkan caalamiga ah ee somal news daawadayaal barnaamijka wuxuu toddobaadkan idinkaga imaanayaa magaalada baledweyne waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah khaalid alkacase daawadayaal toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada waxaynu ku eegi doonaa sidii magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan loogu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle iyo wafdi oo hogaaminaya oo soo gaaray magaalada beledweyne waxaanad barnaamijka ku daawan doontaan mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka hiiraan oo halkaasi ka soo jeediyey kelmado soo dhaweyna iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guulaawe oo ka hadlaya ujeedada rasmiga ah oo u yimid magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan kormeerro kala duwan oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guulaawe oo ku tagay isbitaalka guud ee magaalada beledweyne xabsiga dhexe ee gobolka hiiraan xarunta ciidamada militariga gobolka hiiraan iyo goobo kale mar kale daawasho wacan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan cali guulaawe ayaa halkan kusoo wafdi u hogaaminayo wafdi uu hogaaminayo ku soo dhawaada waa dadkiinnii waa dadkiinnii waa waxaad kusoo dhawaataan waa gobolka hiiraan ku soo dhawaada jawaar oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle in wasiirada la socdo iyo xildhibaanadiisa sidoo kale waxaa annaga khaas noogu socda wasiir ku-xigeenka iyo dhallinyarada ee isboortiga ee hirshabeelle oo ku faraxsannaha runtii soo dhawaada beledweyne ee kolleyta beledweyne johar oo kale ma ahan shaqo badana idin taallo maaragtay dadkan maamul goboleed weli si fiican umaysan fahmin waxaa noo imaan jiray madaxweynaha madaxweyneaan inaan naqaano ahay awal maaragtay wax badanoo isbeddel ma jirin soo dhawaada qodax badanaa taallo isfaham badanaan inaga rabaa shaqadana idin taallo midindhehayna wax walba diyaar waa soo dhawaada idinma dhehin maaragtay waxaa laga rabaa wax si laga tallaabsado si sax in loo shaqeeyo dadku cadaaladaa deeqdo maaragtay marka la qaydinayo marka wax walba la dhahayo waa un cadaalad darraa laga qaydinayo asinaa dabooshiinaa la rabaa ee shacabkan iyo shacabkaas walba dad walaale ahaayeen wax badan kama dhexaynin waa laga dhigi waa la sameeyey kahor aniga dadka aaminsanaha ahay maaragtay wax ka diidanayo maaragtay isku darsamo laakiin dowlad goboleed micnaheeda waa dareensannahay madaxweyne soo dhawo beledweyne waxaa umaynaa marka kuugu horreysa waaye waxaa sharaf inoo ah inaan maanta halkan ku soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenkii hirshabeelle ee muddo iyo hal sano iyo laba bilood aan meel ku wada noolayn isku darka labadaa gobol ilaahayna uu noo suurtogeliyey inaan mar labaad maanta gobolka hiiraan ku soo dhaweyno asaga iyo wasiirihiisa sharaf abayay noo tahay waxaa kaloon halkan ku soo dhaweynaynaa maanta oo inala joogo guddoomiyihii gobolka shabeellada dhexe axmed mayran makaraan oo walaalkana asagana muddo badan aan johar ku wada noolayn runtii sidii noola soo dhaweeyey ama ay noo soo dhaweeyeen ree joharna ay tahay mid aan ilaabi karin runtii taana mahadax ka gaadhaan leenahay asaga iyo shacabkiisii oo xukumayey maantana waa guddoomiyaha nagi madaxweynuhu shalay guddoomiyihii gobolka shabeelle dhexe waa maantana waa guddoomiye waa madaxweyne ku-xigeenkii hirshabeelle waaye marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada gobolka hiiraan ku soo dhawaada gacmo furan haddee sidau uu sheegay bahalkii guddoomiyaha ururka dhallinyaradana haddee ummaddu waxaa deeqday cadaalad cadaaladna waa laydinka sugayaa haddee wax kastana in la dhadhayo unbay u baahan yihiin dayadiina waa la wada dayi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo marka xildhibaanada ayaga sharaftanu ayaa la socda kama tegin maan ilaabin xildhibaanana waa idinla socdaan dhammaan waxaan idin leenahay marka ku soo dhawaada gobolka hiiraan gaar ahaan magaalo madaxdiisii degmada beledweyne ku soo dhawaada gacmo furaan ku soo dhaweynaynaa waqtiga waa kulul yahay madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle iyo wafuudda hogaaminaya wasiirada arkuulaysa ciidamada ururka haweenka waa idin salaamaya salaan kadib sidii akhyaartii hore u tiri waaye waxaa ilaahay mahadiya geedkan soo tallaalnay
مدعم صلى الله عليه وسلم تحسيسي او نوبل لبني او ان تصور دوين مدعوين مدعوين فجانكي نوين لهير شباب وعادي كسوبنا بوضع لخاقيسي وتمغادا مغادي بلد وينو تصور دوين هذا بلد وين وعاد صوماليا كجيرا هدان كونسبت اما فكر يرى نكاسي وعاد صوماليا كجيرا نعيدي كبتا وما أبارة أما معان كل هذا أي بعض الصومالي قبطين إن هذا كقبطان على هذا نواتي لهم الدان سيئة رسو كوبو شلعي داد كالكم فردية قيب كميدة مامولكا سلعي كوسع إذا مدى ووهو غير جرال توانا يقوى أمر صومبا وحام تغنين ما إلي الله فرتي كيلومتر كبحثين مليانا هذا نشوف ومددو صنعة على هذه حقاديسي وتقال لك تشيلين إلا أفضل أرد كاسين وحو كسوه لماضي مدنا مدعو وينك وحيقان وحو كسوه لماضي إس أفقر باللوف يعني وحانو قينا النبض إيهينا نقول لي قينا داد كاسو عيان داد قعضونا وقان مقالة برد وينا تعامل الله وبدأ يوم وراني سنجي وحيات سنفلي سنوتي يعني حدي بناء هذا دبعتي سجلة دبعتي سبعة حقيقة ترى ده أنا وقينا نوا سود وين وانا نلقاه هذه نور سود وين أنا وقتي حدي إلهي إدمو دولة دينا أن كهلنا ترى نجاتي سهل كاس أنا وقتي دم بقول دينو سكر أنا لبلا خير سكت شيء ماشاس دك الصوماليين وقبل كانت تقولكم قد كملا أنا بحنا أما أون سدي كانوا تعاملوا كاسياي هذا كان ربنا الله كان يسكت ليسي اللي قال لي صوم عباد تيدا وما قالن بنقول يسكت ليسي ساسو كله وحنو قبلنا قبل أنا بيجنا وحنو يرنا دك كله والصوماليين وقبل كانت تقولكم قد ما كبر حنا قد جالس على هذه نوع أو كسور نوع الحمد لله هذا حبيت عيسى مجدته ويعني هو هذا عن عبد الله أيضا إلى واحد رجعني ساسو كمل سوق بلا عسوان تاس وضنا ماذا وينك وحكين سودا وهذا بالقوين واكن شعب بيسي واكن هديسة فكينو تقدر هاينا ما بلالك وكتان وإذا قاعدتنا وبرهتو وحاهم كسو قلنا عدسيت لبا وحضر لقى يا باينا الخواء إذن دانا أتوالي حكبتا يا هديا نترالضان إنا دلوك عن عيسان هديا نجر عيماننا هديا إنا نوشي اكتان إنا وحنا داماهي كريم بعد السلام هذا يعني وفرح سما مانتي أنا سوق قارن مقالة بلد وينه أنا جاي وفتي أنا وقامين أيي وحنا كم هاد علينا يا حقيقة دي هير بلد وينس سود وين تدير هنا نص مايان يجون وكل هير ندي مسؤولين هين يا دي تاعي برشة غيبه دي كل الدول وحنا لنا ما دو ينك قارتو تدل كين هذا يوم وفرح جري ما دو ينك قارتا لنا سود وين تيني وجدة السفر كين وحوي هاي أنا حالة بودا كجر تقبل كهيران أن أوغانو حقيقة دي أبارة جودان دولة الصومالية كجرو إلهي أنا قرر يمان لهم نهاي ومدارنا إلهي مدار خير قبل الله وكيانو أسيقا كالقاري هدي إلهي غالي كنغضو وان إذن لجوغينا مالماس وصعودو ما ملوكا ناركي دورنا برشادة غيبه هذا كالدوانا ناركي دورنا هدي إلهي غالي كنغضو سيان فكر كود آنو أرورنو وجدد إنو نوحي تاي كرشبالة سيدي هرأو سعالي هذي جودان دي قامده كرشبالة سيدي مامولك اللوغ دي قارسي لهاي حقيقة دي مامولكو وحو ماركتايا فايدة ليه هاي وحاق وغاكرو قفتو مركي سيدة هادة ماركتايا ودومي أورو كدان يردو كالان توضبا مركي تاقان قوباها كالان توضبا وحي كفايدين مامولو دي نقهو الرئي أي بلشدو دارين بدونتا هادا يوغونا يسوق غاران اي دارين بدونتا دي لاي خالي كان نغدي ودهان إلا غارسيو مامولك ديگانا دي هرشاب اللا نقبوانا دي لاي هيرادو وحانا لغو غارسي دونا ما أهان حوغ وحان لغو غارسي دونا ودا تشي برشة قيبة لكل دونا فكر كود الله روري دونا عدة تباشق بتنا والله جح شافينا هدي له رالك النقطة وعدة تبرقاري ويسوى جوني لكن واحد نجا جوان عدة تباشق بتو إن الله فديستو أي واحد يكون عيسى يكون عيسى هدي له رالك النقطة وحي أن أود جارينا أفهم على لغة قن عدة دونا هدي له رالك النقطة هذه هذا يدوم هالسنتين جودان ومامل كانوا أرك دونا برشة قيبة لكل دونا والله فديستو دونا إن شاء الله هدي له رالك النقطة مرنا بعد ما سدحوا عن كم هاد عدين إن حقيقة رسول وين تيني إن شاء الله أنا جانا وحنا جاكوان إن ما ركتيا ما ملك ديجا نذا دان أول الجارو سيدوك تين بمال مكور وحين تك
كتجي مدعويه ماركتي هيرش بيلا كتجي هذا رم يوفدي هو قامين أي وسير راي هذا أنا صعدي وسيره هدي إلى إيطاليا كنا غدا نروح عنا جدو أن إنا ماركتي يا بولشدان مسؤولية دي أنا ودارا نينا وحنا قبل كرنا قبل نروح إتبرو مقر يبتنا وعبوني دي دي حقيقة وحنا دلنا أنا ما أدري إنك جرتوا وما دوا حد يا أنا وحنا كجرو عدالة إن شاء الله هدي إلى إيطاليا كنا دوا حنبلا قاضينا وما دارين عدالة دوه قاميو إن لوه قاميو سنام يا ماركتي يا مدنمو يا ولا على أن كلامار منين يهين يقول درنسن إلا الرياح عيو إلا الرونها يدون جرين سيسنان إن شاء الله دينا ذلك أنه دينا كوه قامنا نقوان حقيقة وحان ربعنا نوغفا إيديستو شلب وغشيدي ماركتايا قدومي قبل كيس راكيشة ماركتايا إذا مدى قلب كسيدو إيو ماركتايا قدها بلشدة قيلو كميدا يكتاقين ديغانا داس أغلال كيشة قدومي قبل كو حقيقة هذا مو فرحنا حالا مركي نولا سو شاقي ما دو يدين كيقارتو دادك واحد ديغا وحاكا جيرو نبت قليو عد كاستا وحي أي هاي ستو هدي أينا نبت قليا هاي ستا وحنا رول هاي ستا مجبتو لكن هدي نبت قليا هاي ستو حقيقة وحي أي هاي ستا أنفعايو وحالا نقودهان ديغان كماركتا إيش بيال هلوودة دادالو نبت قليا دا دادال كاد ماركتا يا بلاودة نقودو ميادان ماركتا وقو ماسان تايو وراها الله وضو دادك وادد والالا وعددان ميل كالتاقيني إلها ميل اسكورا مكاني ويوضا نولاد دونان ورانا ويوضا نولاد جيران واحد ديغانا وحاكا جيرو حقيق دي إنه نبدقليو كوضا نولادان عدو اللي بعدك لانتون أي ترتو وحاكا لون رباي قبل كشاب اللي دي حقايبا كما دي مودا بالعضا شرا دقال لكرد عيني دقال لدا سوحان لان هاي إيدو دادك أبار هايسي ina dana colaad ugu darsoonto wax baahiyo loo qabo ma jiraan dagaalada si degdeg ah lagu joojiyaan leenahay si degdeg ah lagu joojiyo dadka wax deeqa nabad galiyo wax deeqa maaragtay walaaltinimo iyo wada jir aad iyo aad aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhawayntiina waa kamaad celinayna waalida la jiraynaa biryaan insha Allah diiray raali ka noqdo xaqiiqdan intaan arag nabad galiyada iyo maaragtay isku duubnidiinana wayna kaga mahad celinayna wax wanaagsan aad qabateen insha Allah hadii ay raali ka noqdo waan wada joogaynaa biryaan waa idinla joogaynaa هادسس في الوقت الحالي قيمة الامرجنسية هي قيمة السوريسي كبر فاف أنت تزود الدوش بعيو هي هي لقى عين الورد وعين القيمة ما تريش إني نفقد دلع السمر إن هي الدوش هي قيمة بكانجيف كو أما هل لا أما هو لا أما قيمة المنا قيمة قلين كا شيرباركي ثالجيري كمبيوتر كامل سان أنت صلنا يدور له حد يقول جري هاد أنا مشي أنا مشي هم فلوسهم في بيش جناح كم بعد جتالك هل قاس عيد بحدي كد استاذ هو قال جاك قالي أنا سو توت ما قالوا شلون سو ترى مدة يا السوالي مدة مرك السوالي ما هو كقول كا ما كا جوي يعني هو شلون محمد استاذ بيش يلا ما ذكر ما كا وهم متين نزك عيار أو ما تكر شلون قالوا شيء سبتال كي نرى في بيش ومدي تركيزنا كبار وسط درجة. ما أنتوا حرجين إنه يعني ديفيرال هوسبيتال وهرشة بالستيت. وأنا سجل رونتي. سومالي وصوت السي هذا ملف يعني سوق إنه ما ملاحان ستيجي دي. لكن مسؤولية دو أديك. ما نمدلو أديك. مسؤولية دو باهدا ومد دو دواتة جرتوا إلا قاعوي. وحرجين إنه هرشة بالستيت وهذا بقول أخذنا. إن ينخوتو ملا حب وسار يديك برشل. ee waxa saafmadka ee runtii afmadka ma waxo shacabka Soomaaliyeed ee durufta adag ku nool gudoolka ma waxeed ajnabiyo maalin oo emergency response wax ku soo qaadatay ee wadi karto laakiin waxa baahan yahay aragti fog iyo qorsho dawlad iyo shacab iskaashatay uma doonto halka waxa rajaynaynaa ee hirshabeel inay si gaar ah soo qaamaan in oo noqdo qiimihiisa sumcadiisa la soo celiyo Asrifeer Hospital إن أخيب كيشو عن صورة بلاوغا يقبرو في أمني استيتي عن قدهان إن لغة تغيير عفماتك مرول با ماشان قفك سوماليات أغيغار كان كنو نكدو مرول با تدو برا استالكي غارسين اسبتالكي أولاها يغارسين مرول با دي كواي وايان درو
marka waxaa loo baahan yahay dhaqaatiir iyo maamul iyo mas-uuliyiin iyo madaxweyne iyo wasiir iyo kulli runtii mas-uuliyiinta waa badan yihiin, laakiin inaan la nimaado waxqabad iswada kaashano annaga shacabka reer hiiraan waxaan u ballan qaadnay agaarkooda in aqoonteenna aysan u rafaadin. salaan kadib mudane madaxweyne, haddii aan kuu soo koobo cusbitaalka beledweyne xaaladiisa, runtii waxaa la dhihi karaa cusbitaalka beledweyne agaasimaha cusbitaalka iyo dhakhaatiirta ugu horeeyo doctor xasan qaybtii ay lahaayeen waxbay ku dareen, laanna qof dhakhtara oo aan mushaar lahayn oo cidfan garanaysan lahayn oo waxba lahayn oo 4 saac shaqaynaya ma juhdi wuxuu bixiya dheeriya. hay-adaha la sheegaya cusbitaalka ku jira ma aha hay-ado, xitaa lama dhihi karo waa injoo loo kale lama dhihi karo. wax aad uga hooseeyay ka qabtaan cusbitaalka, waayo waad aragtay cusbitaalka hadda noloshiisa iyo bukaankiisa ay tahay. yacni meel loo dhaafaan weyne, waxaan ku bedelanaan weyne, waxaan idhaahdo waladinku caqabadkiinu intaa waxaanaa dhaama waan barbar dhignaan weyne, mar haddaan weyne ayagiyaana iibaansanano. waxaan dhihi karaa mudane madaxweyne ku xigeen runtii aniga 5 biloodaan joogaa, ka horna 1 sano ayaan magaalada joogay. waxaan xudadaal u ahay dhakhaatiirta iyo agaasimaha cusbitaalka iyo shaqaalaha cusbitaalka jooga, aad ay u dabardayna qof aan xuquuq lahayn oo shaqaynaya balkaba. waxaan isleeyahay waa wax saa'ida waa xaaladda cusbitaalka beledweyne waxay joogtaa zero. markii 2 zero la qoro waxaa maqan halkii waa maqan yahay. waxay ila tahay maanta dowladda heer shabeelle uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii hadday timid cusbitaalka beledweyne waxay ila tahay siiraan hayna halkii inay noqon doonaan. hal haddii marka 2 zero lagu dira waa 100 kiiba 100 soomaa. mar haddii dowladda madaxda u sarreysa ay joogto maanta halkiiyaan noogu darsoonay ila tahay aad iyo aad mahadsantihiin. sidaan la socotiinba waxaan soo gaarnay magaalada beledweyne. sidaan idiin sheegnayba ujeedadeenu waxay ahayd inaan xaaladda guuda ka jirto gobolka hiiraan aan ogaano, hadday tahay mid nololeed iyo hadday tahay mid amni iyo arrimaha bulshada wixii ka socda inaan ogaano. qorshayn ahay oo shayni aan noo bilaabatay maanta kulanka ugu horreeya waxaan la yeelanay maamulka gobolka hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, qaybaha bulshada haddii ilaahay taala ka noqdaan ku xiji doonaa. maantana waxaan kormeernay isbitaalka guud ee beledweyne oon kusoo aragnay baahi aada u ballaaran. xaqiiqdii waan u mahad celinaynaa mar labaad maamulka isbitaalkaya, dhakhaatiirta ka shaqeysa isbitaalka dadaalkay muujiyeen waxaan leenaa maadooda ka gaarto, laakiin waxaa ka muuqatay baahi weynaa ka muuqatay inay ka helaan saacidaad ma jirto. waa dad voluntary ku shaqeeyo oo iyagu dadnimadooda iyo damiirkooda uu siiyey inay dadkooda u shaqeeyaan waxaan leenaa maadooda ka gaarto. cid kasta ee isbitaalkaas dhibaatada ka jirta gacan ka geysan kartana mar labaad aan ku celinaynaa gacana ka geysato. annaguna haddaan nahay mas-uuliyiinta heer shabeelle waxba kama dabamarsan doono, wax alla wixii aan awoodnaan qaban doono haddii ilaahay yiraahdo. jaaliyadaha kasoo jeeda heer shabeellena waan ku celinaynaahe dadkii dhibaata haysa ee laga soo gaaray isbitaalka beledweyne xaaladda ka jirto qof waliba gacanta ka geysan karto ha ka geysataan leenahay. ujeedada maanta socdaalkaynu wuxuu ahaa inaan baldhogaan xaaladda ka jirto maaragtay magaalada beledweyne, isbitaalkii aan soo kormeernay, xabsigii aan soo kormeernay. waxaan leenaa maamulka gobolka hiiraan guud ahaan waa dadaasheen hadday amniga tahayna aadaan ugu qanacnay intaan ka aragnay, iyo waxqabadkiina muuqdo hadday wadadii magaalada dhex maraysa tahay iyo hadday tahay xabsigii sidoo guddoomiyaha gobolku noo warbixiyey wax xabsiga kama jira magaaladan markii la magacaabay kadib ow dadaal badan ay muujiyeen maamulku. waxaana muuqday dadaalkooda xaqiiqdii isbitaalka muxuu ahay hadday tahay isbitaalkii gacantay siiyaan iyo hadday tahay xabsigii gacanta weynay ka geysteen iyo dhisteen maanta ciidamada ay shaqaynayaan ciddii dembi gashana lagu xirayo. xaqiiqda waxaan leenaa maamulka gobolka waa dadaasheene dadaalkiina si laba jibaara maado idinka gaarto. ujeedada maanta socodkaynuna waxa ahaa inaan kormeerno xaaladda guud ee magaalada aan ogaano. insha allah waana kusii sugnaan doonaa beryahan guud ahaana bulshada qaybeeda kala duwanaan arki doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada heer shabeelle guud ahaan gaar ahaanna reer hiiraan, xaqiiqdii nabadgelyadu waa qodob dhexaadka nolosha ummadda, haddaynan nabadgelyo haysanin wax horumar hay la qaban kara ma jiraan. magaalada beledweyne annagaa kusoo lugaynay way dadaaleen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo maamulku,
dadaalkaasi wadaan leenahay bulshadana waxaan leenahay nabadgelyada waxaa ka shaqayn kara bulshadee garab weyn ha la siiyo oo ha la garab istaago insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo guud ahaanna mas-uuliyiinta hirshabeelle hadday tahay muxuu ahaay madaxda sare iyo hadday tahay mas-uul kasta ee xil haayaba waxaan leenahay waxaan ku ugaami doonaa ummaddan haddii ilaahay raalli ka noqdo cadaalad cadaaladduna ma timaado haddii ma aragtayaa ay wax uun bini aadanku tabanahay nabadgelya imaaman kartee nabadgelyada iyo cadaaladda waa labadan kala maarmine insha allah nabadgelyada lagu dadaalo ummaddana insha allah hadii ilahay waxaa lagu hogaami doonaa cadaalad iyo sinaanaa lagu hogaami doonaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin waxaan leenaa nicmad haysatiin xaqiiqdii nabadgelya idiin bilaaban nabadgelyadaas ha la siin laba jibaaro maamulka ay ciidanku u jadaane bulshaduna hala shaqaysaan leenahay si ma aragtay horumar loo gaaro horumar imaan karana ma jiriyo haddaan amniga laga shaqaynin amnina ma imaan kariyo deegaanka hadaan cadaalad ka jirin insha allah cadaaladana ha lagu dadaalayo sinaanta amniga aad haysatiinna waxaan leenahay xaqiiqdii wax lagu farxa waaye hala sii laba jibaaraan leenahay guud ahaan abaaraha ka jira dalkana ilaahay ha naga reebaan leenahay hana lees kaashado qof weliba walaalkii caawa aad hoyi karto hala hooyaan leenaha abaaraha guud ahaan dalka ka jiro ma ahan mid ma aragtaya ummadda hirshabeelle u khaasa laakiin waa mid caamah oo ka jirto dalka soomaaliya waxaanba dhihi karnaa labadan gobol waa labada gobole ma aragtaya hadda ugu nolosha roon laakiin dhibaato waxaa ah idoo culayskooda uu haystaa goboladii kale oo diriska lahaya ay ku soo dumeene waxaan leenaha cid waliba waxay ay ka geysan karto gacanaha laga geysto abaaraha aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalkii caawa hoyo karo walaalkan caawa hoyo karana u kaalmayaan leenahay walaalkaa maanta ma aragtaya dhib hayaad ma aragtaya qayb ka noqotay inaad xal aada u hesho birida adigay xal ma aragtaya sidaqa ku noqoysaahe ha lagu dadaalaan leenahay in la isgarab qabto qofba qoftay dhaanto oy caawa hoyo karta hal hooyaan leenahay guudaana laysu soo gurmado waxaan mahad ballaaran noqonaynaa madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle mudane cali guudlaawe xuseen oo maanta qiimada xoogga dalka soomaaliya guutada tobanaad ku wareejiyey geel mahad weynaan uga celinaynaa waa xilli loo baahnaa waa ku mahadinaynaa guud ahaan maamulka hirshabeelle kaas ahaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada meesha jooga iyo guddoomiyaha gobolka waana kala wareegeynay waana ugu mahad celinay waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wakhtigu hogaaminaya guddoomiyahan joogay degmada beledweyne iyo cayaarta kale oo ka soo qayb gashay waxaa halkan hadda lagula wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka ku wareejiyey ciidanka degmada beledweyne jooga ee guutada tobnaad iyo kuwa kale ee ciidamada qalabka sida geel laba neef ah oo haddaba indhihiinu hayaan oo halkan taagan insha allah hadiyado kale oo fara badan oo kaleoo la wareejiyeyna waa jiraan kuwo kale oo dhiman oo la wareeji doonaana waa jiraan ilaahay idinkiisa waxaan leenahay tii koowaadna ma noqon doonto tii labaadna ma noqon doonto mid ka badanay noqon doontaa waxyaabo badan oo ay ka qayb ka tahay dib u heshiisiinta oo hadda uu nagala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayay intii uu joogay magaalada beledweyne na waa jiraan najiitadu waxa ay ku dambayso iyo sida wax u dhacaana dib ayaan ka soo sheegi doonaa haddii ilaahay waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada qalabka sido dadaalkii aad ka muujiseen guud ahaan dalka soomaaliya gaar ahaana hirshabeelle waa dadaasheen amnigana wax muuqdaad ka qabateen mahad oo idinka gaartaan leenahay gaar ahaan guutada tobanaad ee ku sugan degmada beledweyne waxaan leeahay dadaal muuqdaad aad wax lagu faanaad qabateen mahad oo idinka gaarto waan ognaha daruufo aad ku shaqaysiin inay yihiin daruufo aad u adag inay yihiin ee aan mushaarka joogto loo helayn garaankana aan mar waliba la heli karin laakiin aad ku sabarteen ood go'aansateen inaad dadkiinna iyo dalkiinna aad u shaqaysiin waxaan leeahay mahad oo idinka gaarto siina wada dadaalkiinna waxaan rajaynaynaa insha allah haddii ilahay raalli ka noqdo in isbeddel deg dega uu yimaado sidaad ogtihiin baa maamulka hirshabeelle waa curdum waxaan naga go'an xoog waliba waxaan hayna iyo xoolo inaan hay waxaan haynaba inaan isugu geyna amniga deegaan haddaan amni ka jirin horumar lama gaarayo horumar bulsho waxuu ka dambeeya in amniga la xaqiijiyo amnigana inaan loo kala herin hadday tahay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo hadday tahay bulshadaba inaan loo kala herin amniga la xaqiijiyo si ma aragtay horumarkii bulshada loo gaaraa la rabaa dadaalkiina sii wada wax muuqdaad qabateen oo lagu faani karo annaguna haddii ilaahay raalli ka noqdo wax alla waxaan awoodno haddaan nahay mas-uuliyiinta hirshabeelle waa idinka garab taagannahay xaqiiqdina waxaad qabateen wax lagu faano waayey dadaalkiina sii laba jibaara waxaan ugu talagalnay inay un maanta ku qadayaan labadaas geela
maaragtay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, gaar ahaan maaragtay huutada tobanaad halkan ku sugan, sidaasaan ugu talagalnay xaalad kasteed ku sugan tihiin iyo daruuf kasta idin haysana insha allah hadii raalli ka noqdo. Qaybaan anukuna ka nagaynaa waa idinla jiraynaa, waana idinla qaybsaynaa xaalad kasteed timaado. Ballantaynuna waxay tahay dalka in laga xoreeyo cadowga si maaragtay ummaddu ay horumar dhaba u gaarto haddii ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmo, iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, saraakiin xagaanka, debleyda, alifleyda, iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida dadaalkaad muujiseen aad ku xaqiijiseen amniga gobolka Hiiraan. Xaqeeda waxaan leeahay wax muqdaad qabateena mahadow idinka gaarto. intaasoo lagula sii dhawaada la rabaa insha allah hadii ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa waftiga halkaa idin ku yimid waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka ee Hir Shabeelle Cali Xuseen Cali Guudlaabe iyo wafdigiisa. Waxaa idin ku yimideen waa gurigiinnii, waa idin soo salaameen. Salaam kadib wixii war iyo wixii maaragtay iyo waa la dabeeyaan. Haddana igaan ku soo dhaweynaa waqti kulud iyo waqti waan wiir dadka. Waxaan ka mahadcelinaynaa soo dhaweynta sharafta leh naloo sameeyey martiqaadka naloo sameeyey hoolka haween ilaa mahad iska leh. Aad iyo aad ayaan idin mahadcelinaynaa intiin soo dhaweysay madaxa gaarto. Waan ka mahadnaqaynaa wardan meesha jira. Aad iyo aad saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan wadaa waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. بعد السلام محكمة هل علينا إن حقيقة دي عسومات دينا آدك أقيم بك بضن ويكجر تفلق عالك بضن سوما ندو عيكوما مادا بولو فرن لما قلا وجي فرن على قلا حفلة دو حي آد أنك أنا معارك تقدرين بقوني أنه قولي هذا هاي كالق عالك إيا وجي فرن دي كم وغدو حقيقة دو حال الله هاي مادو إنك قارت ديكو بشيت هاي هدي قيمين تتهاي هدي سور دوينتي maalinkaan soo gaarnay magaalada beledweyne ilaa haddeed ay tahay. Waxaan leeyahay heer beledweyne guud ahaan maadu idin ka gaarto qaraabada maanta maaragtaya hada sharafka noo samaysana waxaan leenahay maadu idin ka gaarto. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan soo gaarno magaalada beledweyne ee guud ahaan nolosha ka jirto dadkayna xaaladda ay ku nool yihiin waxaa lagu jiraa xilli abaaraada aan guud ahaan ogaano wixii laga qaban karo markii la tashadana qaaba waxay soola qaban karnaan helaynaa ilaahayna annaga reemaan leenahay abaarta ilaahay aaran ha noogu bedelo deegaanada maaragtaya Hir Shabeelle culays badana ka jiro dhanka abaaraha ahay cid walibo gacanteeda ilaahay wax gelishana qofti kaloo walaalo caawa hooyo karin au kaalmaysaan leenahay. Waxaa ka mahadcelinaynaa xaqiiqda soo dhaweyntiina qaraabo annagoo muddaan joogna beledweyne xaqiiqda hadday maamul tahay iyo hadday bulshada qaybaheeda kala duwan tahayba waan aragna waana la fadhiisanay. Go'aankaynuna wuxuu yahay deegaanka Hir Shabeelle meel waliba inaan tagno qof kasta wax tabanaysa waxay tabanaysa inaan hor fadhiisanaa naga go'aan hadii la gaalo kii dadka waxaa deeqa nabadgelyo deegaan aadaan nabadgelyo ka jirin xaqiiqdii wax horumar oo arrimo bulshada laqaba kara ma jiraan. Xaqiiqdii waxaan ku faraxnaan ku aragna magaalada beledweyne muddada aan joognay wax badan dhacaya ma jiraan, wax dhibaataa ma jiraan. Xaqiiqdii wax lagu farxa waayay nabadgelyada ciidamada qalabka sida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan siday isaga kaashadeen waxa lagu farxa waayo. Waxaa leena dadaalkiina sii wada waana dadaasheena mahad idinka gaartaan leenahay. Qaraabada gubashaan noo dhigtay mahad idinka gaartaan leenahay. Annaga guud ahaan qof waliba ee wax tabanaysa meel kasta ay joogto inaan ugu tagno meesha inugu casuuntaan naga go'an hadii lahaa. Annaga mas-uuliyad deegaanka Hir Shabeelle meel kasta ay joogto ummadda Hir Shabeelle mas-uuliyad u qaadnay una dhaaranay. Waxaan naga go'an qoftiina tiraa waxbaan tabanaa meel meelana joogaa noogu imaaw hadday habeentahay hadday maalintaaba hor fadhiisayna hadii la raaco. Haddii la wada fadhiisteen la warramana waxaa xaqiiqa aan waranno waa aan walaalowne. Wax kastee tabashaa jira waa laga gudbaa markii la warramo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ogashiina waan ka mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa si aan wixii ma aragtay arrimaha jiro aan hoos isugu waraysano ogashaan ka mahadcelinaynaahe. Arrimaki kalaantood hadday tabasha jirto iyo hadday tala soo jeedin jirto inaad guddi la soo baxdiin ee aan fadhiisanno wax walba waxaan rajaynaynaa inay wanaag ku dhamaadaan hadii ilaahay ka dhammaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xaqiiqdii waqtiga aan maaragtay noo qorshaysnay beledweyne inaan joogno ka badan inaan sii joognaan jeclaysana waa deegaan nabada, waa dad walaala. Xaqiiqdii hakatigina ku qabanayso qaabka maaragtay.
aad aad u mahadsan tihiin nabadgelyada aad haysatiinna alla qur-aankiisuu ku leeyahy la in shakartum la aziidanakum ha lagu dadaalo nicmad haysatiin xadeed haddii meesha nabadgelya ka jirto horumaroo dhan waa imaana ilaahay idinkiis annaguna wixii yaroo kale tabashahee jiro meel kasta waa fadhiisanaynaa waa mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa inaad guddi la soo baxdiin taladiinana waa la qaadanaya soo jeedintiina insha allah adiina raalli ka noqdo wixii tabashaha jirana xalal laga gaaray ilahay aad aad u mahadsan tihiin guud ahaan daawadayaal waxaan intaa ku soo akhbirayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idin kaga imaanaya magaalada beledweyne soo saaraha iyo tibinta barnaamijku waa anigoo qaalidir kaase dhanka kaamirada waa saaxiibkay maxamed yare tan iyo kulanti dambe inta aynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo